magaalada muqdisho lagu doortay madaxweynaha tobnaad ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ah isagoona maxamed cabdullaahi farmaajo xilka kala wareegay oo muddo shan sano iyo dheeraada soo hogaaminayay shacabka soomaaliyeed oo aan makaroofan kala dhex qaadnay ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyagoona hambalyay bogaadin hawada u marsiyey kulana dardaarmay in shacabka soomaaliyeed uu wax u qabto dowlad diska soomaaliyana uu ka shaqeeyo wallaahi loolankii xalayo shalayto socday aad iyo aad baa loogu wada heegan ahaa diyaar baa loo wada ahaa laakiinse wallaahi qof kastaaba aragtidiis fikraddayda aniga waxay ahayd in sharciyaan doonayay horta muu soo bixin laakiin waa ku qasbanaa inaan taageero madaxweyne hogaamiye dalka soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo madaxtinimo muhiima u qabta laakiin sida aan ku wadno xalayto waxaa ku guulaystay doorashadii xasan sheekh maxamed waanaanu hambalyeynaynaa laakiin waxaan leenahay sidii doorashadii hore uu ku guulaystay sanadadii hore ha ka duwanaata tan waxqabadkii hore u qabtay waxaa ka bedelay dabeecadihii horena waxaa ka bedelay wallaahi horta ta koowaad ee aan horta laxus u baahan in la xuso waxa weeye ciidanka mushaharkoodu haddii uu goo dee anagu halkaa waxba ku ibin mayna baan malaynaya horta waxa weeye ciidankaa mushaharkiisu haddii uu ka goo dee waxa weeye meesha waa lagu kala yaacaya waxaanu leenahay ciidanka iska ilaali awoodda dhaqaalaha wax kasta ciidanka saar caasimada dalka soomaaliya madaxweyne uu kula dooraday ideeda handhowaaya waliba wal in badan la sugaayo oo ummad soomaaliyeed hamoon qabeen oo eedeedan sugaayo madaxweyne waliba aan qabaaqay inuuse dalka ii diinta iyo inshaa safaylanka adeega meeli farmaajig shaani inuu safaylan ka dhaqaajo oo la horon sii wadan dardargeli ummato tabashi weyn ee inshaa ku qabta laakiinse inuuse dhaliilo la sheegaha inuuse isku bii iyo eedeedan rajeeya madaxweynaha hadda la doorda insha allah xasan sheekh hadduu soo laabto maadaama waxa la yidhi ninku markuu macalin soo maray dulqaad buu leeyahay dulqaadka uu leeyahayna dulqaad maaragtay dadka ka dheeriya ayuu leeyahay markuu macalin soo maray xasan sheekh aniga markii fikirkayga aan fiiriyey waxay waayeen qofka koowaad oo wixii hore oo dhacay oo qaladaada qirsan inuu qaladaad ka dhacay qaladaadkaasna inuu saco qirsan waay xasan sheekh waxa waaye qofka bini'aadinkaa qalad wuu ka dhacaa qaladku markuu ka dhacane inuu dib u sameeyaa laga rabaa madaxweyne farmaajo wax badan uu soo sameeyey wax badanna dalku uu maaragtay qatar amni gelshay qataruu gelshay haddana qataro kalaa dhacay boqol qataroodu dalku soo maray boqolkaas qatarood asna wax badan uu soo samaynayay ma garad aad iyo aad dalku meel fiican buu joogaa meesha fiican buu joogaa waxaa ka mid a in doorasho la galay haddaan alla kuudii la tartamay la kala haray 18 gobol ee soomaaliya mashriq iyo maqrib qofka jooga soomaaliyana inuu madaxweyne u noqdaa la rabaa qofka xidhan inuu soo dayaa la rabaa dal kasta oo adduunka ka mid a 5 qaaradood qof kasta soomaaliya ku xidhan waxaa la rabaa soomaali inuu mideeyo waxaa laga rabaa soomaali inuu heshiisiiyo waxaa laga rabaa inuu dalka horumar gaarsiiyo ma rabno jugjug meeshaadii joog ma rabno hebelaa shalay samey hebelaa samaynaa wax layska daba samaynaa oo layska daba shardinaya ma rabno 3 sano kuwii horey joogay xafiisyada ha laga bedelo sanadka dambena kambayn ha la galo wax soconaya ma aniga waxaan u dhihi lahay war soomaaliyay arrintu waxa waaye horusocday rabtaa soomaali horusocday rabtaa horusocodkaasne haddaan alla kuudi xasan sheekh waxaan kula dardaarmi lahay wixii hore caqabad ugu noqday waa ogyahay ha ka fiirsado dalka iyo dadkana samata bixinay ka rabaan ilaahay weyn ka soo madaxweynaha cusub ee xasan sheekh maxamuud ee hambalyo madaxweyne soo dhowow soo dhowow waxaan kugu soo dhoweynayaa haddaana ummadda soomaaliyeed gacmo furan si gaar ahaan waxaan ummad u dardaarmayaa qodob aan madaxweynaha waxaan dardaarmayaa in madaxweyne mas-uuliyad baa lagu saaray mas-uuliyaddaasi waxaa la rabaa si cadaalada ayna dadku ugu dhaqdid waayo diinta waxaa weeyaan kulla kuma mas-uulin waa mas-uulin can racyi tihi rasuulka cali slam yimi dhammaantiin mas-uul baa tihiin qof walba mas-uuliyaddiisana waa la weydiinayaa maalinta aakhiro qof kasto waxaa la yidhi ninka heerka leh mas-uul wuxuu ka yahay xaaskiisa waa la weydiinayaa wixii ka yimaada ninka imaamka caadilka ee madaxweynahan ummadda ayuu u yahay mas-uul mas-uuliyaddiisana waa la weydiinayaa marka mudan madaxweyne soo dhowo hambalyo waxaan rabnaa hadduu ilaah idmo waddanka meeshuu marayay in laga sii qaado qof madaxweyne kasta waxa uu qabto iyo abaal ku sameeyo xag ilaahay buu ka helayaa madaxweyne cusub ma ahan dalkan hore uu maamul hore uu ku soo qabtay madaxweyne hore uu ahaa oo hadda ku soo noqday maamulka dalka iyo hoggaanka dalka in uu qabto dib oo ugu qabto ilaahay calaf ugu daray weye maasha allah waa ku soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne
waxaan ugu baaqayaa hadduu ilaahay yiraahdo waddanka maamul goboleedyaa isku soo dartay oo howl badan aad ka soo qabatay taariikh badan aad ka soo martay inkastoo maamul goboleedyadii aad isku dartay qaar ay qaldameen ay hoggaankii lagu ballamay ama hawshii lagu heshiiyey uu qalad weyn ka yimid kolley haddii ilaahay ku soo celiyay waxaan jeclahay inaan saxdo hoggaankaas isaga ah oo qaldamay maamul goboleedyadii aad isku soo dartay hoggaanadii aad samaysay inay wax qalada iyo wax cabashaa ay ka yimideen adigaba waad la socotaa oo macnaha waddanka meel kama jirin wixii dalkii aad isku soo dartay dalalkii aad isku soo dartay hoggaamadoodii hadday qaldameen inaad saxdid haddii dib ilaahay kuu soo celshay adaa lagaa rabaa midda kaleeto waxaa jira ilmo yaryar oo macnaha maaragtay farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne kolley nin xun maahayn oo xumaan ma lahayn maasha allah dalkan wax badanuu ka soo qabtay wax badanuu macnaha maaragtay ka soo taray isagana wax badanuu macnaha maaragtay u qabtay dalka soomaaliya iyadoo ka mid tahay amniyaad fara badan uu sameeyey wuxuu sameeyey macnaha waxyaabo wuxuu sameeyey macnaha maaragtay ummadda ku qanci karta uu sameeyey geediguuruu sameeyey ciidamuu sameeyey laakiin ciidamadii ciidamo ka mid ah ayaan lahayn sidii ciyaalkii hadda elatreer loo qaadoo kaleeto lama haayo ciyaalkaas waxay naga maqan yihiin muddo afar sano ku dhowaadkooda hadda afar sanan dhibow afar sana weligeyba ma arag baan dhibow afar sano la jiraayo weligeyn midaan aragnay maaha dhibow kayr qaba allah ka dhigaan laynaa dhibowgaas marka waxaan rabnaa in ciyaalkii dalka lagu soo celiyo uu ku soo celiyo madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud maryan cali nuur maarisa c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.